munaasabadana oo ahayd mid si hirtir loo soo ogaasimay ayaa ahayd mid lagu sagootinayay wafdiga ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo maalmahan howlo shaqo ku jooga magaalada kismaayo waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland ra-iisul wasaaraha xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka jubbaland wasiiro guddoomiyaha baarlamaanka saraakiil waxgarad ururada dhallinyarada kuwa haweenka iyo marti sharaf kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka jubbada hoose ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay jubbaland waxay tahay iyo meeshay u socoto waxaa kaa kooban aad tusaale ka dhigan kartaa imaashahaadii hore halkan siday ahayd iyo caawna siday tahay taas ayaa kaaga filan midnimada iyo horumarka iyo nabadda jubbaland oo tusaale noogu yahay mudane axmed maxamed islaam ayaan ku gaarnay heerkan dowladda federaalka soomaaliya halkudhigeeda waxa way nabad iyo noolal nabad iyo noolasha dhabta ah waxaan isleeyahay inay halkan tahay mudane ra-iis wasaare jubbaland saddexda gobo ay ka tirsan tahay waxay gaartay dib u heshiisiin dhab ah oo walaalnimo ah oo ay doonaysa in lay wado in gaarsiiso sideed tobanka gobol ee soomaaliya ay gaarsiiso waxaan kaa cabsanaynaa inaa horta ma aragta annaga haween ahaan annagoo gudbinayna masadka dhabta ee jubbaland ee ku dhisantay deegaankeena u gudbinayna uweys cumar xiiray oo ah afhayeenka salaadiinta dhaqanka ee jubbaland ayaa dowladda federaalka iyo maamulkuba jubbaland ka codsaday in ay dhex marto wada shaqayn dhaba waxaa wakiil nooga ah wixii aan ku wada hadalnay madaxda annada sharaf sale ee madaxweyne axmed uu weynyahay mas madaxa laga dilaaban ra-iisul wasaare waa adiga iyo madaxweynaha dadku waa fiican yahay waa soomaali waxaa la rabaa dadki inaad hogaamisaan madaxweyne awey madaxweyne jubbaland waxaad ra-iisul wasaaraha ku heshiiseen wax fiican baan ka arki jiray la shaqee dowladda la shaqee annagu waxaan doonaynaa nin soomaali doona oo taarikh ka taga gurguran yar baa tin adiga madaxweyne taarikh ka taga gablama waayo taarikh soomaaliyeed ka taga wax kaloo idin anfacaya ma jiro axmed maxamed islaam madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland oo xalfadda ka hadla ayaa sheegay in ay jirto isu soo dhowaansho siyaasadeed oo u dhexayso jubbaland iyo dowladda federaalka ee soomaaliya soomaaliya waa xukuumad federaala oo la yegleelayo oo taariikho badan iyo culays badan iyo soomaaliya burbur badan bay soo martay waxay u baahan tahay waxay naga maqan ma jiro soomaaliya baahideeda iyo waxqabadkeeda ugu badani maanta wuxuu yahay hoggaanka waxaan u malaynayaa iscafis guud baa wuxuu ka dhacay garowl oo madaxweynaha jamhuuriyaddu in hal iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geli jira kor looma mayno hoos aan u mayno waa eray saxabayaan tii bay qayb ka tahay gacmihii hoos loo mayna ay ka mid ahayd safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa wale waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbadnoon wasaaraddaana waxbaa nagala jiray taana waxbaa nagala jiray yimaadeen si fiicanna wada hadalkeeda ugu dhacay aad baan u faraxsanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo gebagabada munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in inta uu ku sugnaa magaalada kismaayo ay u suurta gashay kulamo uu la qaatay qeybaha bulshada iyo madaxda maamulka jubbaland kuwaasi oo lagaga hadlayay tabashooyinka u dhexeeya jubbaland iyo dowladda federaalka soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha aad soo dhoweyseen waxay la macno tahay idinkuu soo dhoweeyey madaxweynaha intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer sida uu sheegay madaxweyne axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa malaha hore waa u taqaaneene waa daranteen inay wax hagaageen sida uu sheegay inta dhibanna waa dhammaystiraynaa xamarna uu noogu imaan doonaa mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaasho meel walba oo aan tago soomaalinimadu way ka xoog badan tahay taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda soomaaliyeed ilaadan maxamed warbaahinta dowladda puntland magaalada kismaayo